labada gole ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta Sabtida ee Britool yeelan doona kulamadoodii ugu horeeyay dastuuriga kadib markii maalintii shalay ay si rasmi ah loo dhaariyay labada gudoomiye sida ku meel gaarka u hayaa xilalkan ayaa fariin u diray xildhibaanada labada gole waxaana ay u sheegeen inay ka soo qayb galaan kulamada joogtada ee lagaga arinsanayo hawlaha doorashada gudoomiyeyaasha labada aqal gudoomiyaha ku meel gaarka ee aqalka hoose Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad ayaa codsaday in la soo dedejiyo kuraasta aan weli la dooran si doorashada gudoonka baarlamaanka aqalka hoose loo gudagalo Dhabancad oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa noqday gudoomiyaha ku meel gaarka ee baarlamaanka 12-aad inta laga dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka 12-aad waxaana uu sheegay xildhibaanada aqalka hoose inaanu qofna golaha ka maqnaan karin ilaa la dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba geesta kale gudoomiyaha ku meel gaarka ee aqalka sare maxamed cali yuusuf gaagaab oo ah senatarka ugu da'da weyn ayaa sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ugu baaqay inay sabtida britoola ka soo qayb galaan kulamada aqalka sare doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid in ka badan muddo hal sano ah kadib markii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ku guuldareystay inuu doorashada qabto dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed